maalmahan waa maalmihii ay idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjizooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay insha allah biidhnillaahi alkariim. maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer allah subxaanahu watacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidhnillaahi alkariim. aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska bedeshay, cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacnii sida ay kuugu hergashay. fadlan aayaddan ha moogaanin, 104 qur-aankay ka mid tahay, ilaahay quulkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn insha allah biidhnillaahi alkariim. rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. axibatii fillaah, ku soo dhowaada sheekh rimi channel. waxaan idin leeyay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu ina siiyo dhammaanteena. aamiin aamiin aamiin. allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. allaahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla waanta tajcalu alxazana ida shi'ta sahla sahi lmuraadi wamuraada almuslimiin. axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa maalmahan waa maalmihii ay idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjizooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay insha allah biidhnillaahi alkariim. maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer allah subxaanahu watacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidhnillaahi alkariim. aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer waxaad ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska bedeshay, cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacnii sida ay kuugu hergashay. fadlan aayaddan ha moogaanin, 104 qur-aankay ka mid tahay, ilaahay quulkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn insha allah biidhnillaahi alkariim. fadlan haddii uu kusoo gaaro fiidiyowgan aad ka hesho laygta sidii roobka ah inooga yeel insha allah biidhnillaahi alkariim. hana ilaawin in aad ummadda kale gaarsiiso oo sheer aad dhahdo, maxaa yeelay soo xasuuso xadiiskii ahaa addaal calalkhayri ka faacili. sabskraibna inoo saar oo inagu soo biir, waxaynu noqonaysaa dhiirigelin iyo guwaabo ayaynu noqonaysaa. gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno insha allah. haddaba waxaad iga sugtaan waa aayaddaasi. fiidiyowga maanta ma rabo in aan dheereeyo aayaddaasi, qof kastoo ciriiri saaran ayay anfacaysaa, qof kastoo shaqadoon ah ayay anfacaysaa, qof kastoo diiqa sadri dareemayo ayay anfacaysaa, dhan kasto ayayna ka anfacaysaa. xanuun ha dhihin, ii sheeg adiga shaqo la-aan ha dhihin, ii sheeg adiga dhanka awlaada ha dhihin, dhan kasto ayay kaa anfacaysaa haddaan warka aan soo koobo insha allah biidhnillaahi alkariim. iskuma daalinayno, aayaddii ayaan bilaabayaa. waxaad leedahay, waxaad akhrinaysaa maalin kasta ayaa la rabaa ilaa aad muradkaada aad ka helaysid, maxaa yeelay ayadiiyaaba degdeg ahbo haddaad isticmaasho qaabkan aan kuu soo gudbinayo. haddii aad u isticmaasho ayad ayaaba degdeg ah oo ma garanaysaa muraadkaaga waad helaysaa. heer waxaad gaari doontaa aad intaad yaabto aad la qososho xitaa yacnii
waad la yaabeen, adiga ayaad la yaabi doono oo sidaad culays yani sidii culayska ku hayay iyo markaad la kulanto aad qosli doontid, aad farxi doontid. Xilligaas muraadkaad aad hesho waxaan kaliya kaa codsanayaa inaadan ilaawin sujuudu shukri, inaad ilaahay aad u mahadiso, aad u shukriso, aad u sujuudo, keli aha ilaawin inshaa allah. Waa iga dardaaran, waaba ogahay inaad adiga aad yaabi doontide, bas sujuudda keli aha ilaawin. Nimcada ilaahay kuwa ku kufriya ha noqonin inshaa allah. aayaddaasi 7 jeer ayaad akhrinaysaa, maalin kasta ayaad akhrinaysaa, gelin hore ka dhigo ama gelin dambo ka dhigo. waxay aad u wanaagsan tahay salaada subax markii la tukado kabacdi oo adkaartaada sabax walmasaa aad akhrisato kabacdi ayay haboon tahay in la akhristo. waxaad leedahay acuudu billaahi min shaitaan rajiim. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. هذه آيات أباها سورة وسورة الشورى آياتنا لم تكن آيات أباها تهي وسجال يتبنات آيات سجال يتبنات واي مركة دوبجر أتقول العلسو. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. تدوجر مركة ساس عبدهم waxaad ku celcelinaysaa saddex jeer, ducadan ayaad dhahaysaa. waxaad leedahay allahumma anta alqawiyyu wa naxnu ducafaa'u ilayk wa anta alghaniyyu wa naxnu alfuqaraa'u ilayk allahumma rzuqnii min xaytu laa axtasib. waad ku celinaysaa mar labaad, waxaad leedahay اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء إليك وأنت الغني ونحن الفقراء إليك اللهم ارزقني من حيث لا أحتسب. واتكو علني سامر سدحات واحد لذهي. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء إليك وأنت الغني ونحن الفقراء إليك اللهم ارزقني من حيث لا احتسب. سدح جر ايات ساس رهيسا تضوب جر ايات اخري سدح جرنا دعاذان كحجي مركز كبعدي ارك وحيابها عجائب كي ادلقو لانتو هدي ادلقو لانتو فضلا واتقص لي ساهم قد هاي سو حسو سو شكري جي الهي اي سجود شكري انا دعاذو هنقوني نكوبة نمعد الهي لسيو اكو كفريو ان شاء الله باذن الله الكريم. intaasaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, waxaan helayay naf iyo sheydaan ayay ka ahaadeen, ilaahay hanaga dhaafo. waxaan hagaajiyay faminallaahi xaggiisay ka ahaadeen, ilaahay hanaga ajarsiiyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.